kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calansida media. Fadlan haddana ugu cusubtaa subscribe saar gombolka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo talaada ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan hala joog. Xog xasaasi ah kulan culus oo maanta ay ku yeesheen magaalada muqdisho musharaxiinta mucaaradka ugu horreeya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina halkaasi ka hadlayay xaaladda dalka uu marayo. magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa maanta ilaa iminka shir xasaasi ugu socdaa xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka 2020 islamarkaasina ka arinsanaya xaaladda dalka uu marayo. kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020 siiba muranka ka taagan guddiyadeeda islamarkaasina dowladda ilaa iminka aysan samaynin wax dabacsanaan ahi. sidoo kale waxa ay musharaxiinta mucaaradka ay kulankooda ku soo qaadi doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay gaar ahaan dibadbaxyadii ka dhacay muqdisho islamarkaasina ay ka cabsi qabaan haddii banaanbaxyo kale lagu taageerayo musharaxiinta mucaaradka ay ka dhacaan muqdisho ay dowladda federaalka soomaaliya shacabkaasi xasuuqdo. waxaa sidoo kale shirka ka soo muuqday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre oo safar degdeg ahaa ugu baxay dalkaasi ruushka sidoo kalena la sheegay inuu dalkaasi khatar dhuumasho ku galay. si kastaba ha ahaatee waa uu ka mid yahay xasan cali khayre. midowga musharaxiinta ayaa si weyn uga biyadiidan hanaanka ay dowladda dhexe ee federaalka ku wajahaysa doorashooyinka dalka oo uu dib u dhac weyn ka muuqdo ilaa iminkana aan wax doorasho ahay la qabanin. baarlamaankii federaalka soomaaliya ayaa iminka wax yar u dhiman, kii aqalka sarna waa u dhacay. shirkani ayaa ku soo aadaya iyadoo igad ay ku baaqday in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka si loogu baaqsado qalalaasa siyaasadeed oo hor leh oo ka dhaca dalkaasi. si kastaba ha ahaatee shirka mucaaradka ayaa iminka la ogeyn warka ka soo bixi doona maadaama dowladda federaalka soomaaliya ay baaqyada iska indhitireen islamarkaasina xaaladda dalka uu marayo meel aad u culus. dhinaca kale wasiir janan oo 48 saac loo qabtay inuu uga baxo mandheera shacabka magaaladaasi mandheera oo dibadbax xoogan dhigay islamarkaasina dowladda kenya ku qasbay in ay ka saaraan 48 saac gudahooda ciidankiisa iyo asiga inay ka baxaan mandheera. qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada mandheera ayaa waxay cabsi weyn ay ka qabaan dagaal dhaco awgeed ay dowladda kenya ka dalbadeen in 48 saac gudahooda laga saaro mandheera ciidanka janan uu wato. waxay qaarkood dadkani sheegeen in beero ay leeyihiin ciidanka janan degan yihiin oo ay dhibaato weyn ku qabaan, waana halka loo yaqaano buulo barwaaqo meesha uu joogo oo ciidamada uu ku haysto. dadkan waxay sheegeen in kenya iyo soomaaliya dagaalka dhex qarxa aysan faa'iido ugu arkaynin, iyagoo cabdirashiid janan iyo ciidankiisa u arkaan mid dhibaato magaalada u soo jiidaya islamarkaasina ay habboon tahay in 48 saac laga saaro magaalada. haweeney 60 sano ka badan da'deeda ah ayaa sheegtay in mandheera ay ku dhalatay ayna xaaladihii ugu xumeed amid iminka dareemayaan cabsi amni islamarkaasina aysan tan oo kale weligeed arkin. waxaa laga dhowrayaa jawaabta dowladda kenya ay ka soo saarto baaqa ka soo yeeray shacabka mandheera xilli xukuumadda nairobi la sheegay in ay garab iyo gaashaan u tahay ciidamada janan oo la doonayo inay duulaan ku soo qaadaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee jooga beled xaawo islamarkaasina madaxweyne farmaajo halkaasi ku guray. dhowaan wasiir janan waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in duleedka beled xaawo ku sugan yahay, balse dadka mandheera degan maanta waxay sheegeen in gudaha magaalada uu jooga cabdirashiid janan islamarkaasina ciidamadiisa ay degan yihiin beera ee ayaga leeyihiin. si kastaba ha ahaatee shacabka magaalada mandheera ayaa banaanbax xooggan dhigay islamarkaasina sheegay in dowladda kenya 48 saac gudahooda ay kaga saaraan wasiir janan. dhinaca kale wasiirada maaliyadda soomaaliya iyo turkiga oo arrimo muhiim ahay ka wada hadlay, wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle oo howlo shaqo u jooga dalka turkiga ayaa kulan gaar ay xafiiskiisa kula qaaday wasiirka maaliyadda xukuumadda turkiga lutfi elfan. labada wasiir ayaa kulankooda uga hadlay arrimo muhiim ahay oo ay ka mid ahaayeen isbeddelka iyo dib u habaynta maaliyadda soomaaliya iyo sidii dowladda turkiga u sii wadi lahaa taageerada maaliyadeed ee u siiya soomaaliya. sharaf ayay ii tahay in aan la kulmo master lutfi oo ah wasiirka maaliyadda dowladda turkiga oo si hagar la'aan ahay inoo garab istaagay waxa aana ka wada hadalnay isbeddelka iyo dib u habaynta maaliyadda dalka sidii hore loogu sii wadi lahaa iyo taageerada maaliyadeed ee dowladda turkiga, ayuu yidhi wasiir beyle. dowladda turkiga ayaa ka mid ahay dowladaha sida weyn u taageera soomaaliya, waxa ayna xukuumadda ankara bixisaa malaayiin dollar oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda soomaaliya ku howlgasho, islamarkaasina garab istaagan tahay tan iyo markii dowladda soomaaliya 2011 xaaladdii cakirneed laga soo saaray. si kastaba ha ahaatee dhan walba ayuu ka taageeraa dowladda federaalka soomaaliya. xog xasaasiya dagaal mar kale dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina militariga iyo nisa oo juf iska dhigaasa ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya.
warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dagaal xalay fiidkii hore ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray qaybo ka mid ah magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa wuxuu u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 14aad Oktoobar iyo kuwa Nisa ee ka howlgala gudaha magaalada Xeebeedka ee Marka. Wararka ayaa sheegaya in iska hor imaadka uu yimid kadib markii ciidamadaasi soo kala dhex galay muranka dhashay lacago ay isku maan dhaafeen labadaasi dhinac. Inta la xaqiijiyay ugu yaraan laba askari ayaa ku dhimatay dagaalkaasi iyada oo ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Xaaladda ayaa maanta deggan balse ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee ku aadan israsaasayntaasi iyo dagaalkaasi xooggan oo dhex maray labadaasi ciidan. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladda ammaan ee Marka ayaa ahayd mid deggan waxaana howlgallo amni xaqiijin ahi ka waday ciidamada ammaanka ee ka howlgala halkaasi. Si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo dowladda ka wada tirsan ay juf iska dhigaan, islamarkaasina maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ayay ka dhacayeen laba ciidan oo israsaaseeyay islamarkaasina dad shacab halkaasi ku dilay ayagana wax iska dilay. Dhinaca kale mid ka mid ah wasiirada Puntland oo iscasilay sababa la xiriira inay isfahmi waayeen madaxweyne Dani. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee Puntland mudane Maxamuud Xaaji Saalax ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkiisa isaga oo waraaqaha iscasilaadiisa u gudbiyay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani. Saalax ayaa ka dalbaday madaxweynaha Puntland inuu ka aqbalo iscasilaadiisa wuxuuna shacabka iyo xukuumadda u rajeeyay nabad barwaaqo iyo horumar. Sidoo kale wuxuu sababta isku casilay ku sheegay inay isku fahmi waayeen isaga iyo madaxweyne Dani nidaamka shaqo ee wasaaradda kalluumeysiga Puntland. Wasiirku ma faahfaahin isfaham waaga soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Puntland iyo waxa uu salka uu ka hayo. Si kastaba iscasilaadda wasiirka kalluumeysiga Puntland ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyay uu khilaaf xooggan ka taagnaa xarunta wasaaraddaasi. Dhinaca kale amar la dul dhigay laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb. Shirka amniga caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb waxaana shirkaasi guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid iyadoo ay ka qayb galeen taliyaasha booliiska nabadsugidda guddoomiyaha amniga caasimadda iyo saraakiil kale. Shirka ayaa lagu gorfeeyay sidii loo dardargelin lahaa amniga iyo xasilinta caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxa uu awaamiir siiyay ciidamada kala duwan ee ka howlgala caasimadda in askari dhar shacab xiran uusan qori ku dhex qaadan karin magaalada iyo in askartu aanay samayn karin waxyaabo qalqalgelinaya xasiloonida shacabka inay xabadaha iska ridaan sidaasina shacabka ku qalqalgeliyaan. Shirkani ayaa waxaa ku soo aadaya xilli guud ahaan deegaanada galmudug uu ka socdo howlgallo iyo tallaabooyin kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasiloonida deegaanada galmudug. Maadaama saraakiil galmudug aad u fara badan la xasuuqay islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya beegsi culus ayay bilaabeen saraakiisha iyo ciidamada ka howlgala maamulkaasi galmudug.